بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إله وحي خيرنا وافج إله أمد الصوماليين ميل كستي جوجتو إن حريصو oo dantoodana fahamsiilaa rabbigeeyo inta ducada kadib salaam wanaagsan ma Soomaaliyeedin soo diraya meel kasto joogtaan dadka magaca Soomaaliyeed jecel baan la hadlayaa waxaan leeyahay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta qodobka ka hadlaya oo soo koobaya waxa weeye dhibaatada ka taagan meesha la dhaafto karaq iyo ereedeedaas dhibaatada ka taagan ayaan ka hadlayaa waxaan la hadlayaa dadka aqliga leh ee Soomaaliyeed ama Soomaaliland ha joogan ama Puntland ha joogan ama meel kasto kale ha joogan in dhiigaasi wixii hore daatay nagu filan aan dib dambe loo daadinin oo dhiig dambe meesha lagu daadinin walaalayaal waxa weeye ciidan Soomaali sheeganaya oo ciidan Soomaali sheeganaya ka hor imanayay waa khatarteeda leedahay بمعنى وحوين قف صوماليا أو مسلمة أو قف كي كلا صوماليا أو مسلم كي ولالك الدلة يويان تاسنا ده أن صومالي أهين مسلم أهين أيوم بكفر حين صاي كل بس صومالي كما فرحناش وهلا يابنا هاي والله هاي دتك جوجا صوماليلاند يدتك بنتلاند جوجاي والله قولي أسكود دو هذه يجرنا وكلا السعودان بابورتودو أو كلا السعوتو مارتاني إلى إيو مارتي مثلا جروي إلى بوساسو إلى هرجيسة إيو برع إلى بورما أو كلا السعوتو ويان وعم ولا يرضت كسا ولا لها وقع جار كوقع محل سكود ليا سومالي سيا حدوده هني يوحني ما إنجليزي يتلياني بين نوت تليا إلا إمكان أو يسكو كندريا مسوي حوين بلكي الصومالي هذا عادي هويان Somaliland hadii la leeyahay waa dhulkii Soomaaliyeed weeyaan macnaheedu Somaliland macnaheedu waa maxay waa dhulkii Soomaaliyeed ma dhulkii reebel ma marka haday saa tahay Puntland waa la mido magac hore u baxay oo gaboobay weeyaan Puntland oo maartaan la yiraahdo waa ardul bunt marka waxa weeyaan waxaan leeyahay Soomaaliday intaan horta madaxda u galin dadka Soomaaliyeed ee khaas ahaan labada gobol ka soo kala jeeda midna ka soo jeedo Puntland midna Somaliland ka soo jeedo dhiigiinu waa idinka xaaraan inaad daadisaan waa idinka xaaraan anu Ilaahay hortii baan u sheeganayaa Ilaahow ogow inaan u sheegnay inay dhiiga ina daadinin Soomaaligu wuxuu ahaa nin wadan Soomaaliyeed oo Soomaaliya loo jiray daafaci jiray buu askarigu ma ahayn nin dila Soomaali kala dila ma ahayn waxaan idin sheegayaa oo إلهي سبحانه وتعالى وحو إننا ممنوعي إننا إنه لفتنا الدلو ولا تقتلوا أنفسكم نفط قفك مسلم كي ولا لك أمريكان دليا ونفط يدي بندليا للصعداء نفط يدي يندليا إلهي ساسين ليه رسولك إنه عليه الصلاة والسلام قفك مسلم كوا كحاران دي جيسة يحوليهيسة يشرفتيسة يعرض جيسة أنتوا بوا كحاران إنه مرت يعني كل حد قدبه ورما إلهي هرتي بين ننتقد دونين oo waxaynu ahaanayna dad ku waaro Ilaahay noqday oo Puntland iyo Somaliland waligood ba ka qeeliya oo halkaas soo nool miyaan noqonaynaa mise dad dhiman doona bari baan nahay dad bari dhiman doona nahay askarigii dhintay hadda naga dhintay labada dhinacba labadiiba aan waxaan kal Ilaahay ka maartay xaqiisa Ilaahay naga badbaadiyay labadiiba naarta tagay man yaa noo sheegay diinteena noo sheegaysa oo labadiiba maanta naarta ku jiraan maxaa yeelay نبينا نوح عليه الصلاة والسلام إذا إمارة إذا التقى المسلمان بسيفيهما هذا لبضة مسلم سيفت لبضة سيفت كله ريمادان أو من ولبك كلين الدلات دون أيوه لقاتل كواحد لي يكل الدلات نار تيجي يا أبو النبي عليه الصلاة والسلام واحد لو يدي نبي أو كده واحد لي قرني أو إنه نفقوي قرني كان حمارة الدلات محو نار توجليها يستقون إنه ولا لك يدلون بدون أي كانوا بيسيفت سكوا الرئيسي horta labada askari ku dhimanaya halkaas labadaba naartay tagaya waxa la yaab leh Soomaaliyeey walaalahayga Soomaaliyeedow inaad miyirkiin idigu soo noqdo oo aad ka waagtowno ninka oranaya mesela baarlamaanka geeya ina dagaalka ninka ku dhintay inuu yahay helo janno oo ma baarlamaanka Puntland ba xukuma maartay jannada mise baarlamaanka Somaliland ba xukuma oo iyaga jannada dadka ku guraya oo marka yaar u qoraya yaar maartay bidaaqada jannada ku tag war Ilaahay hal laga cabsado ninna janna tagi maayo muslim dilena naartu un buu tagi waxaan leeyahay madaxdii baan la sheegayaa
walaalkay Musabbix baan leeyahay walaalkay Cabdiweli Gaas baan leeyahay labadaas ugu sareeya madaxda labada meelood kala joogow waa ilaahay ka cabsada ma ogtiin inaad idinku xambaari doontaan dhiig halka ku daatay dhamaantiin inaad idinku xambaari doontaan yaa idin yiri maartay idinku waxba la idinka qabaleeyo oran maayo oo ilaahay hortiisa bari baa tii yaa idin yiri Musabbix iyo maartay Cabdiweli war walaalahay baa tiin waxaad laba sarkaal oo Soomaaliyeed baa tiin war dadka dhiigooda kala joojiya oo bari idinku xambaarina boqolaal dhabarka idinka fuula oo ilaahay kuwana la laayay leh xambaaranina haday culimo waxa idin faraysana culimadu daan waan dhageystay anoo jiifo dhaqtarada Hindiya jiifa ayaa waxaan dhageysanayay Sheekh Cabdi Ali Warsame khayr Allah siiye oo ciidii soon ka hadlayay burca ka hadlay waan dhageystay wuxuu idin yidhina waan ogahay haddii wax ku qaadan idinka idin jirtaa waxaan dhageystay Mustafa Ismaaciil Mustafa Burco ayaan dhageystay wuxuu idin lahaana waan ogahay culimo badanna saasay idinka u qaalinaysa annagu waxaan leeyahay haddaan culimo nahay meel kasta oo joogno waa dhiiga Soomaaliyeed waa ka xaraan nin la galay waa xaraan ninkii loo baneeyay isagoo waan baneystay horta tukarraq kuma banaanayso xuduudda Ingiriisku iyo Talyaanigu dhigana kuma banaanayso ogow waxbaan xuduud daafacaya ma soconayso dhul baa laga haystaa reerkayga dhul laga haystaa ma soconayso qabiilana hebel ma soconayso muslimku isaga meel kasta iskale wadanka islaamka ee waliba Soomaaliyeedna meeshuu doonu tagi karaa min law yacdo iyo Jabuuti halka iyo markay NFD halkay ka noqotay Soomaaligu isaga dhulka iskale meel kasta oo tagana waa Soomaali aaway goormay qiiradii baxay loo oran jiray shanta Soomaaliyeed goormay baxday qiiradii loo oran jiray magaca Soomaaliyeed halkuu maray islaamnimada xaqay martay waxaan leeyahay raga walaalaha ee hadda tukarraq ku daldalaya ciidamadow nin walba ciidanka halka tagtay ku celi sayidkii Maxamed Cabdillah Xasan loo oran jiray ee mujaahidkii ugu jihaad dheeraha 22 sanadood jihaadayay ee Ingiriis la jihaadayay wuxuu Soomaali waa u suniya waabay macnaha Soomaaliga ma taaban karo waan suniya waabay cabay ninka Soomaali taabtay soo saama Soomaali waa u suniya waabay warda Soomaalida waxa sheegaya Mareykanka joogta ta Canada joogta ta Yurub joogta ta Carabaha iyo meel kasta joogta maanta waxaan leeyahay qaylo dheer hal qayliyo Soomaali meel kasta joogta waa Soomaali gobolana maaha anagu waxaan doonaynaa jamhuuriyaddii Soomaaliya oran jiray iyo Soomaalidii kale oo ku soo noqota oo Soomaali oo dhan midowdo oo ummad mid aan noqono ayaa doonaynaa maartay waad arkaysiin reer galbeedku say Itoobiya kiina u ilaalinaya waad arkaysiin maalin kaliya markay dhibaato dhacdo in loo gurmanayo oo markaaba la daminayo waad arkaysiin hadda waxa jijiga ka dhacay iyo dirdhaba ee markiiba loo gurmaday waad arkaysiin maxaa Soomaalida la isku dirayaa waa raala laga yahay Soomaalidu is dhamayso ayaa raali laga yahay والله كعبصدا بري لا يبدأ ولا بهرتك دون تعرض لا ضعي نقص أو مانتا قبيلة حق الضمبين مروجين يسوع عيل بان قواله أجو إن الحساب إلهي كالضمب يسوع إلهي كعبصدا إلهي ماشى عسكري الضمبيون كل من تقرر يو أنت إريدا يونا يلا سعنودي يونا مدنا عسكري الضمب كل من ولا بدلان يونا كد منن ولا يونا كد من سومالان إلهي هرتيسان تايدين كل شيء سومالي الدبد دينا ومارت أرنتها كقيلية meel kasta media maanta wala wada hadli karaya arinta laga qayliyo baday hadhay waxa weeye xoolaha madadka masaakiinta laga gurayo ee la leeyahay ciidanka tukarraba loo geenaya xoolahaasna naarta lagu tago doona dadka laga gurayo ogaada hana bixinina oo nin muslim oo walaalkaaga Soomaaliya in la dilo oo xoolahaagina sahay looga dhigto adigana naarta lagu geen doona ogowda oo maarta odayaasha wax xoolaha ururnayo ilaahay ka cabsateen iyada arinta ilama waxaan leeyahay ilaahay khayr asiyo ragi u gurmaday ee soo maartay maslaxay ilaahay khayr hasiyo xeelaf weyna waxa la labada reer ee isku dilayo waar waxa weeyaan xitaa maartay magtaa kala qabtaan ee faraha badan leh maanta Soomaali hadaan maartay waan ugu qaliyanaa waa la bixiyo weey laakiin qof dambe iska dilina war qof dambe iska dilina ninka maartay waad ka soo jeeda dilaysay waa walaalkaaga garabka ku aan la iyaga reer afweyn reer afweyn saasan